أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumeel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada 4 ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah budlan oo ku dhawaaqday in xilka laga qaado taliyaha nisa fahad yasin taliyaha xogta dalka federaalka Soomaaliya general odwa taliyaha ciidamada booliska federaalka Soomaaliya taliye xijaar 8 qodob oo shuruud ahna hor dhigtay dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka budlan ayaa shuruud ku xirtay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo inuu san shir kale ka qayb gali doonin oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka taas oo si wii qaysar rajadii laga qabay in laga gudbo ismari waaga ka taagan qabashada doorashooyinka dalka budlaan ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka ahi ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiskii doorashooyinka ee 17 Sebtembar 2020 waxay taasi si weyn u soo ifbaxday muddadii lagu guda jiray wadaxaajoodyadii shirkii Dhuusamareeb 4-6 Febraayo 2020 kadib markii madaxweynaha ka safray magaalada Dhuusamareeb iyadoo wax xal ahi laga gaarin qodobadii la isku khilaafsanaa ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Puntland qoraalka ayaa intaasi ku daray iyadoo laga duulayo marxaladda dalka ka soo cusboonaatay 19 Febraayo iyo xasilooni darrada ka dhalatay dhamaadka muddaxileedkii dastuuriga ahaa madaxweynaha iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga maarmaan ahay in la meel mariyo qodobadani soo socda si horey loogu sii ambaqaado wada tashadii doorashooyinka qaranka koob madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa in uu soo saaraa wareegto xadidaysa awoodaha fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale waa in meesha laga saaraa dhammaan go'aamadii masiiriga ahaa ee madaxweynuhu saxiixay intii ka dambeysay 8 Febraayo 2020 iyo shuruucdii ay baarlamaanka ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27 December 2020 si waafaqsan qodobka 9 iyo 1 iyo 6 ee dastuurka meelgaarka ee Soomaaliya taas oo si weyn u adkaan doonto dowladda federaalka Soomaaliya labo maadaama ciidanka amniga qaranka ay ka qayb qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19 Febraayo waa in xilka laga qaadaa taliyaasha ciidamada militariga booliska iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya lana magacaabo mas'uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay wada tashi ahi si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka waa in ciidanka qaranka ku ekaadaan keliya waajibaadkooda ah sugidda amniga lagana dhex saaro howlaha siyaasadda iyo doorashada si loo soo celiyo kalsoonidii dhaawacantay saddex in la dhiso guddi xaqiiqo raadin ahi oo baaritaan madax bannaan ku samaysa dhacdooyinkii qalalaasaha watay ee ka dhacay Muqdisho 19 Febraayo si la iskula xisaabtamo afar maadaama dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay fulinta heshiisyadii horey loo gaaray waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaadataa door damaanad qaad ahay si loo hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyey ee doorashooyinka farmaajo haddii lala heshiiyo wax go'aan ahi ma lahay taasi waxaa la rabaa inay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka shan waxaa muhiim ahay in golaha wadatashiga qaranku ay yeeshaan hab wada shaqayn joogta ahi oo waqtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada dalka lix waa in saamilayda siyaasadda iyo ururada bulshada laga qayb geliyaa loona ogolaadaa inay ka qayb qaataan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka si loo xoojiyo kalsoonida iyo daahfurnaanta doorashooyinka todoba in la dhowro xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed sida xuquuqda hadalka bannaanbaxyada kulamada iyo wixii la mid ahay si looga fogaado xasilooni darrada siyaasadeed iyo qalalaase sideed si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada waa in shirarka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada caasimada ah ee Muqdisho goob ammaan ahi oo amnigeeda ay sugayaan ciidan lagu wada kalsoon yahay taasi oo macnaheeda tahay in shirarka lagu qabto xalane aan lagu kalsoonaan karin filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Puntland waxay tiri taliyaha nisa ama milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya fahad yasin xilka laga qaado waaye sidoo kale taliyaha ciidamada qalabka sida general odo waa inaa xilka laga qaada sidoo kale taliyaha booliska soomaaliyeed general xijaar waa inaa asna xilka laga qaada ayay soo jeediyeen kadibna dadka la magacaabayo wada tashi lagu soo magacaabo taasi ayaa noqonaysa qodobadii ugu adkaa uusan madaxweyne farmaajo inuu dhinta mooyaane uusan samayn karin qodobka ugu culus ayaa ah inuu xilka ka qaado taliyaha ama milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya Fahad Yasin inuu xilka ka qaado dhinaca kale ugaas Xasan ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho isla markaasina madaxda mucaaradi muxaafid gabi ahaanba wada tacsiyeen allaha u naxariista waxaa Muqdisho ku geeriyooday ugaas Xasan ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inuu haleelay cudurka caabuq 19 mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay geerida ugaas Xasan oo la sheegay in maalmihii u dambeeyay halkaas ku xanuunsanayay kuna dhacay cudurka caabuq 19 allaha u naxariista ugaaska ayaa ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed
kuwooda ugu facaweyn uguna saameynta badan waxaana aad loogu xasuustaa doorkii uu ku lahaa yegleelidii maamulka shabeelle ugaaska oo fadhigiisu ugu weyn oo ahaa magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan waayihii dambe ku noolaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya allah u naxariistay halkaas ugu geeriyooday farmaajo ayaa u tacsiyey roble ayaa u tacsiyey xasan sheekh ayaa u tacsiyey sheekh shariif ayaa u tacsiyey dhammaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka iyo qof kastoo siyaasi ayaa u tacsiyey waa saldanada ugu facaweyn ummadda soomaaliyeed in ka badan 700 oo sano ayay jiraan beesha uu ka soo jeeda ugaaskaasi waa beelweynta xawaadle fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ciidanku cusub saaxadda siyaasadda oo la tijaabinayo ayaa gebi ahaanba la wareegay daljirka daasoon islamarkaasina ilaalinaya inay halkaasi bannaanbax ka dhacaan dowladda soomaaliya ayaa waxa ay geysay fagaaraha daljirka daasoon ee magaalada muqdisho ciidan loogu talagalay in ay hor istaagaan musharaxiinta bannaanbaxa ay iclaamiyeen jimcaha soo socda halkaasi oo lagu qaban rabo islamarkaasina ciidankaasi halkaasi la geeyey askar ka tirsan nabadsugidda qaranka gaar ahaan guutada loo yaqaano waran ayaa la wareegay daljirka daasoon lamana sheegin ujeedkooda waxa uu yahay ciidankaasi waran ayaa ah kuwa u tababaran howlgallada qorshaysan iyo xakamaynta xaalad markaasi taagan si gaar ahna loo baray fulinta toogashada tooska ahi waxaana ay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadooda kala duwan oo aad u culus waxaa la sheegay in ciidanka lagu arkayay daljirka daasoon ayaa waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo maxamed xasan oo maalmo ka hor loo xiray amar diido taliska nisa ku sameeyey maadaama uu amarkaasi ka dhaga adeegay hogaamintii habeenkii jimcihii lasoo dhaafay howlgalkii lagu fuliyey madaxdii hore ee dowladda federaalk soomaaliya halkaasi lagu weeraray kadib marka uu diiday ayaa halkaasi shaqo joojin lagu sameeyey hase ahaatee markii dambe ayuu ogolaaday sida ayuu ciidanka ku hogaaminayaa ilaalin doona daljirka daasoon jimcaha soo socdo ma cadda waxaa isbedelay iyadoo maxamed xasan uu hadda ciidanka daljirka la wareegay isaga horkacayo lamana oga inta ay sii joogi doonaan halkaasi dowladda federaalk soomaaliya ayaa si toosa iminka u joojisay islamarkaasina sheegtay in wax isku imaati nahay uusan jirin wasiirka amniga ayaa ku dhawaaqay in wax bannaanbax la yidhaahdo uu ka dhici karin magaalada muqdisho taas macnaheeda ay tahay ciidamada waran ee iminka ilaalinayaan daljirka daasoon hase ahaatee haddii aad hadda marto wax ciidana ma arkaysid laakiin kor ayaa lagala socdaa mar haddii bannaanbaxa jimcaha uu gaaro ama habeenka jimcaha ahi ayaa laga yaabaa inay gebi ahaanba isku wareeg ka qabtaan waa ciidan si gaar u tababaran islamarkaasina dadka si toosa toogto hase ahaatee lama oga waxa ay ka yeeli doonaan midowga musharaxiinta mucaaradka maadaama dowladdii ay kasoo horjeysatay ayagana qasab ay tahay inay naftooda waardiyeeyaan dhinaca kale kulamo xasaasiya waxaa ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina wasiirka arrimaha gudaha ayaa halkaasi kulamo badan ku qabtay si xal looga helo xaaladda cakiran ee magaalada muqdisho magaalada muqdisho waxaa xalay ka socday kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan muqdisho sidoo kale bannaanbaxa ay ku dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka jimcaha soo socda sidii loo joojin lahaa wasiirka amniga gudaha master mukhtaar ayaa xalay kulamo kala duwan oo ku saabsan sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada muqdisho la qaatay mas-uuliyiin kala duwan mas-uuliyiintaasi oo ay ka mid yihiin agaasimayaal wasaaradeed ayaa shir uga socday guriga wasiirka waxa ayna ka wada hadleen qorshayaal lagu baajinayo bannaanbaxa ay iclaamiyeen midowga musharaxiinta mucaaradka ee la qorsheeyey inuu dhaco jimcaha soo socdo dhanka midowga musharaxiinta ayaa dhankooda wado abaabul ku aadan bannaanbaxa maalinta jimcaha ee lagu wado in uu ka dhaco muqdisho waxaana ay sheegeen in bannaanbaxa uu ka dhici doono sidii loogu talagalay islamarkaasina ay marnaba ogolaan doonin in halkaasi la joojiyo si kastaba ha ahaatee wasiirka ayaa isku dayaya in uu bannaanbaxaasi ka hor istaago ama si xal uga helo halkaasi maadaama odayaasha dhaqanka iyo wasiiro iyo dad qaraabada la ah madaxdii hore ee dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed u adeegsanaya odayaal iyo wasiiro inuu halkaasi laga baajiyo bannaanbaxa ay iclaamiyeen calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.